iyadoo ay maanta ku beegan tahay kowda bisha mey oo ah maalinta shaqaalaweynaha adduunka oo laga xusa guud ahaanba caalamka ayaa siyaasi cabdiqani guuleed oo ka mid a mas-uuliinta u sarraysay uru siyaasadeedka mideeye waxa uu hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaweynaha adduunka u diray guud ahaanba shaqaalaha somalilan dhanka kale mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa u baaq ku aadan maalinta xuska qaran ee siddeed yo tobanka mey u diray guud ahaanba shacabka somalilan isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee siddeed iyo tobanka mey ee soo aadan

oo kusa ku socota shaqaalweyneha somalilan shaqaalahu isagaa ayaa dalkiisa horumarya shaqaalaha waxaanu usoo jeedinayaa dunyada horumartay waxaa kalaa hormariyey shaqaalaha shaqaalaha markaa waxaan leeyahay ku dadaala dalkiina iyo dadkiina si aada horumar ugu samayn lahadeen si shaqada saacadaha shaqada ilaaliya si uu dalku horumar u gaado kullukun mas-uulin xadiiskai nebiga ahaa kullukun masuulin wa kullikun mas-uulin can riciyatihi

ayn brco kaga dhawaaqnay waa bisheeni dabaaldega daweynaha somaliland waaal soo daweeya som soo dhaweeya abisha aynu qaadanay qarannimada ee si e may may waa bil inagu suntan waa bil taariikh inagu leh waa bil a waxyaaba badan skoobsatay markaa waxaan leyahay dabaal degeena si fican ugu dabaaldega soo dhaweeya idinkoo indhaha ku haya nabadgelyada iyo qarannimada wxii wax yelaya idinkoo la shaaynaa boliska hayadaha amniga lahaanaa hadana dabaaldega siican ugala soono dhaweya adunyadana tusa inaan somalilan intay doontaha jirta inaan laga noqoneyn inay tahay go'aan shacab oy umadan ku talagashay ninkii somalilan a kahor yimaadana indhihiisa ha arkaan inay dadweynaha somalilan mid yihiin qaranimadoodnaa ilaalinaan markaabayga iyo stedmankayga manta intaasan kusoo gebagabaynaya waxan leay dadweynaha somaliland guulaysta shaqaalweynaha somalilan guulaysta in shaء aلlah waxanu noo rashaynaya horumar barwaqo iyo doladnimo tamo